maanta oo ay taariikhdu tahay 14 bisha 5 2020 waxaan halkan rabnaa inaan uga soo gudbinno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan hawshii aan soo wadnay muddada 10 cisho ahayd oo ku saabsanayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. waxaan hadda soo gabagabeynay hawshii faraha badnayd oo ay ka dhiman tahay berri oo 15 ay tahay bisha oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. runtii waxaa la soo maray waqti aada u kooban iyo hawl aada u badan. waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddigii soo waday hawshan oo muddada faraha badan iyo waqtiga faraha badan bageliyey inay hawshaasi qabsoonto haddii alla idmo. waxaan rajaynaynaa berri inay tahay maalin weyn ilaahay idankiis, taas oo ku suntan 15 bisha 5 2020 oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliya ama Soomaaliyeed. waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono ilaahay idankiis madaxweyne ku habboon inuu hoggaamiyo dalka muddada soo socoto 4 sano haddii aan la idmo. waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo bulsho weynta reer Muqdisho oo runtii in badan noo dulqaatay hawsha adagna nala hayay. haddana waxaan doonayaa inaan ku sii wargeliyo maadaama ay tahay berrito maalintii doorashada ahayd, laga bilaabo caawa haddii aan la idmo inayn u dulqaataan waddooyinka la xiray iyo dhaqdhaqaaqa oo la yareeyey. waxaanan ugu baaqayaa muddadaas kooban oo hadda doorashadu socoto in ay guryahooda ku ekaadaan haddii aan la idmo, oo dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan si amnigooda loo adkeeyo loona sugo. waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha ka mamnuuca ah iyo waxyaabaha la ogol yahay in lala yimaado iyo waxaan lala ogolayn. waxaan rabaa hadalkaas dadku aad bay noo soo weydiinayaan, laakiin waxaan rabaa inuu sharaxaad ka bixiyo macallimu oo noogu xilsaaran hawshaas, asbaaba sukuurati ha ahaato ama sabab kale ha ahaato. waxaan rabaa inaan uga warbixiyo dadka maalmo dhaweyto waxaa idaacadaha laga sii daayay eedayn ay qolyaha media sii daayeen oo ay ku taarget gareeyeen shakhsiyaad ka mida guddiga. waxaan caddaynayaa inaysan wax dembiya ku lahayn iyagu oo arrintaas aysan gaar ku ahayn. waxaa lagu shaqaynayaa go'aan guddi iyo tala guddi, waxayna hirgeliyeen ama fuliyeen wixii la amray uun ee wax haba yaraatay iyagu gaarkooda ay cid ugu takrifaleen ma jirto. sababaha sidaa loo yeelayana waxay ahayd in la xakameeyo doorashada iyo shaqada socota. waxaad ogtihiin miidiyaheennu inuu fara badan yahay, dhallinyarada shaqaysaa inay badan tahay. waanu jecellahay inay hagaajiyaan muuqaalka dalka iyo dadka iyo waxa ay sheegayaanba wax wanaagsan inay yihiin. waana ognahay duruufaha adagu ay ku shaqaynayaan runtii inay aada u dhibaataysan yihiin, waana u garaabaynaa. laakiin wixii culaysa oo yimaada waxaan doonaynaa inay nala qaybsadaan, wixii hadda ay tirsadeenna waa ka raalligelinaynaa. laakiin waxaan u xaqiijinayaa shakhsiyaadka guddiga ka mid oo ay taarget gareeyeen arrintaa wax dembiya inaysan ku lahayn, waxayna ku shaqaynayaa go'aanka guddiga, hadduu Professor Samater yahay iyo hadduu macallimu yahay iyo hadday cid kale tahay, idana inaysan haba yaraatee wax taarget wax gaaro iyaga ay ku beegsanayeen aysan jirin, ay ku shaqaynayeen awaamirta guddiga. berrito waa maalin weyn, waa maalin aan rajaynayno in ay ka soo baxdo waxa aan rajaynaynay halkan. ilaahayna ka baryana wax khayr qaba. waxaan doonaynaa dadku inay dulqaataan baarlamaanka iyo xubnaha iyo dadka bulshada la casumayba. waxaan u sheegaynaa inay waqti fiican oo ku habboonna yimaadaan, aysan keenin wax caqabad ku keenaya doorashada, iyaguna aysan caqabadayn ama isdhibaatayn, waayo amniga waa la sugay. wax kasta oo aan isleenahay dhibaatay keenayaana waa ka hortagnay. ma doonayna inay iyaga laftigooda wax tirsadaan. waxaan rabnaa xilli ku habboon inay yimaadaan, dariiqyada loogu talagalay iyo gaadiidka loogu talagalayna inay soo raacaan haddii alla. sida uu sharaxay gudoomiye Cabdiqani, waxaa jira habraac la dejiyey oo ay tahay in la raaco, taasoo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen. kow waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas-uulka ka amniga. ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada amni Soomaa ayaa ka shaqaynaya amniga, awaamiirta ciidamada meel kasta ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa. waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada hub haba yaraatay wax huba oo la ogolaanayo in halkan ay yimaadaan, gaar ahaan meesha wax lagu qabanayo doorashadu ma jirto. waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacag in lala yimaado. waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektroonikada sida telefoon, kombyuutar, iPad iyo waxyaabaha muuqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan.
تاسو لو قرشي إن لديكو ميلو قدي قو قرشي تاسو تلفرنات إلا ديكي دونو لكن قلبك مقالك يعدو وياشا وحلو أقول يهي أوكليا دادك كوشا قادة لأي سيدة ورباهين تأوكليا وحاسيدة أوكالي قدها تيان دادك الرئبان إن لغاسم أي أولاد دورشو هوا يراتي إنت دورشو مركو أي بلاباتو عدين تو بلاباتو كدي وح أولاد دورشا أولا قد أحسامين كار هوا يراتي تيان داد قده هيدا مجيران سيدة قده وقامي وحا قابت دورشا دي إمان كرا دادك أي مقعيه دو ديالان البابادة لغاسو قالو أو العدية البابادة واسدح البابادة لغاسو قالو دادك أي مقعيه دو ديالان أوكليا أيا وحي سو قاري كران إمان كران قابتا وحانا يوضانا يانا اللوغة باهن يهي أقونسي شرعيا قفك أقونسي إنو هايستا مركا اللي يرادو مقع عيسى سي الله بي وإنو أقونسي هايستا وحاسيدو كالي قديق دورشاد ومهد علين يا دادك الصوماليات غارهان دادك أي سامين دونتو مالين تا وين هاد قدوميه وكهد لي وحالاقا عصان يا دمان هي أدها دولد كوة غار كلولي يهي اسكول لدى iyo baaragtay dhamaan in ay shaqaaluhu fasaxaan ardaydu la fasaxo maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ay 15 kanbay maantana ay ku soo beegantay maalintii doorashada waxa la codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kulay way kansanayaan laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyay oo aanay wax haba yaraatay gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto marka waxa loo diyaariyay gaadiid iyo basas loo diyaariyay kuwaasayna soo raacayaan cid baabuurtooda la imaanaysa oo ma jirto dhammaan xildhibaanada labada gole golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa lagu adkaynayaa in ay soo gaaraan teendhada ugu dambeyn 8 subaxnimo waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in hawshu ay bilaabato 10 subaxnimo sidaa darteed guddiga waxa uu ku adkaynayaa dhammaan xildhibaanadu inay waqtiga ilaaliyaan si doorashadaasi waqti fiican loo qabto maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahoodu ay halkan ku soo jeedaan ugu dambeyntii waxaa loo mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed guud ahaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka shaqeynaya amniga waxaa sidoo kale loo mahadcelinayaa ciidamada ADMIS ee taageeraya wabillahi tawfiiq